فيسيلو تشينو تشين كذا ما كشان تشين كوح مغلا هالكلمة لأن سكارة سكاشن كلمات بقدرة فيسيلو ديوس ديوس كنا إلهي يوم دي سمينا ما كمحش هذا فيسال يا نروح شخصي أنا رحي الله ما تيران لكن وحندريم يا فيسال سي جود إنه هجر دامه قوي هاي أما تبغى دع تدام كدور شوي إنك يا ديمقراطية دي سوي مالن ما أنت وح وتشوجا سنة كي ويهي قدومي حسبي ومركي أفراد أولي وحنو شرحنا هاي مدحو حيل مدحويني تاسي وحي ما شكا سارسا ما انتين كي كوبي اللي باتنشير كاها كوبي اللي باتنشير نمو سيد داوين اي والا بيفر تنشير مركا نظام كي سنده دول النمو يد مقراضي داد يهي سبيدل ما يشيبو كساري مركا روتي وحن أركيا فيصل إنو يهي والمران welka marana uu san gar badan yahay walgasta waxa uu aragnaa faisal waxyaaba qol ka fuula oo aan jirin oo meelaha ka oranayo waxa aan kullay anigu aan ogahay faisal inuu qaranka hagaardamay ku yahay inuu nidaamka dawladnimo hagaardamay ku yahay qaranka oo ku hagaardamo waxaad ogtiin inuu sheegay dalkan inaanu qorshe lahayn maanta waxaan idinla wadaagayaa qorshayaasha qaranka sababtoo ah marka laga hadlayo nidaamka maamul wuxuu ka bilaabmaa waa qorshe waa proceska loo sameeyo qorsheynta dalaan qorshe lahaynna horumar ma samayn karo qof aan qorshe lahaynna horumar ma samayn karo marka waxa weeyaan faisal wuxuu inkiray qorshaha qaranka ee koobaad ee Soomaaliland qorshii 2012-kii 2016-kii faisal wuxuu dafiray uu ma jiro waad ogtihiin qorshihii labada qaranka oo ah 2017-ka ilaa 2022-ka faisal wuxuu dafiray uu ila xaba kama jiraan hiraalka ama visionka Soomaaliland ee 2030-ka waad arkaysan dhamaantiin wuxuu dafiray uu sheegay inaan qarankan lahayn wax qorsha iyo sanadeeda oo wasaaradu leeyihiin aanu jirin wasaaradan lahayn qorshe ma jirto waxa uu qorsheeyay qorshe wasaaradda waxana waajibinaya wadaagayaasha qorshayaasha qaranka ee halkan aad ku arkaysaan marka waxaan doonayaa horta intan ummad inaan ummada Soomaaliland u biyaamiyo waxa hortu waa kaas waxa kullu sheegay inaan jirin wax qabad ummadana loo qabtay kulli wax jira wax qabad guud oo dawladdu soo saarto bil kastaba laakiin waxaan sheegaynaa inuu jiro nidaam iyo system ay dawladdu isugu gudbiso wasaarad kasta wax leedahay wax qabadkayga ay u gudbiso qaranka saddexda qorshe ee sanadkii 2018 wax qabad ee 2018-kii 2019-kii iyo 2020-ka marka waxaan doonayaa in horta u bayaamiyo faisal waxaan isku haynaa qodobadaas iyo nidaamka doorasho ee dimuqraadiyadeeda Soomaaliland uu dib u dhac ku yahay maanta waxa maray halka Maxamed Siyaad Barre taagnaa Maxamed Siyaad Barre kooxda tashanadu ka tagay dawladda Soomaaliya faisal maad hadduu hor taagan yahay dadku wax isweydiinayaan waxaan Maxamed Siyaad Barre u bedelay Maxamed Siyaad Barre loo bedelay waxaan aaminsanahay maanta hadduu joogi lahaa boosishayga Maxamed Siyaad Barre Maxamed Siyaad Barre diyaaradayo kaarayaal bii lagu duqay isaguna Soomaali lahaa siduu xil jecel yahay uu doonayo inaan dadka ugu hordhaqaayo waxaan markaa leeyahay faisal ummadda islaamka iyo ummadda soomaaliyeed iyo ummadda soomaaliland waxaan jecelahay inaad ka deyso beenta iyo laba wajiilaynta aad maalin kasta ummadda la hortaagan tahay taas waa bayaamin qodobka inaan jecelahay inaan iska bari yeelo eedihiisa eedaha uu faisal ii soo jeediyey igu eedeen inaan musuqmaasuq aan ku kacay horta faisal kuma cusba inuu eedeeyo mas-uuliyiinta Soomaaliland mas-uul kasta Soomaaliland oo jira mas-uul aanu eedeynin waa yar yahay waxaan misaal soo qaadan karaa xagga Soomaaliland madaxweyne Daahir Yaale Kaahin oo ogeeyay ilaa xasaaskiis inuu gaaray waxaan misaal soo qaadan karaa madaxweynahan ka horreeyay ee afraad ee Soomaaliland wadane Axmed Maxamed Maxamuud Jiilaanyo oo markii uu adkeysan kari waayey ku yiri oo waxa uf buu yiri uf wax kale ku sheego uu garan waayey
walu nacay uf baatay wana xaqiiq maanta waa af boqolkiiba afar buu qaataa iyuu helaa wuxuu kamid waxaa kamid ah madaxweynaheena imika mudane muuse bihi cabdi ilaa qoyskiisii iyo faamiligiisii uu gaadhay waxaase ayaan daraa oo maangaabnima ah wuxuu yihi madaxweynuhu caagad bay ugu dhuftay hooyadayna uu caayay markuu t v-ga abudabi ka caayay qoyskiisa iyo caruurtiisa iyo cayiladiisa talo kuwaas miyaana ahayn dadkiisii waxaan aaminsanahay inuu madaxweyne u turay laakiin uu istaahilay intaa inka badanba marka hortu wax ku cusub maaha faysal waa dayuus dayuuskuna ilaahay iyo ummaddiisa midnaba kama xishoodo maalin kasta waxaad arkaysaan dadka kelmado laaqiya oo aan waxba ka jirin ayuu maalin kasta ummadda ku sheegaya xantuna maaha qofka inaad dabadiisa ka tidhaahdo hadal oo dhibsanayo laakiin xantu waxa weeye qofka inaad ka been sheegto iyo inaad ku tidhaahdo hortiisa maalin kasta waxaan jirin labada xafladooda ugu dambeeyey mid wuxuu ku dhaleecaynayay uu ku aflagaadaynayay meyrka hore magaalada cabdiraxmaan sotelko tii ku xigtayna aniga ayuu u aflagaadaynayay markaa maalin kasta faysal wuxuu bariinsaday inuu hilbaha dadka cuno waxaanu ilaahayna ka rajaynaynaa in waqtigiisu iska soo gaaban doono hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.